كون كان آدمي جوجا قفك استاكربدي سيو كسكي سو هلا ياهو دتكو وكلمان هدي أتكلوا لعتو هلا بودن كشة كالنت هذا كقعدو دتكو وكلمان وش يكلون ونعكسن قاربا كهانا يه هك سو من دقيست دتكو وكلمان أنت سو كفتن وانه مركن نكسر دواد حبنتي كلمان حفاية كون في بيبي يعني كون في اللاكس تاني المهوغة قصليا سيدان وان نقانا سيدان وانو كرانا حد قعان توسان تهي سيربي عرب كل ذهي ورسيدا ما أنا نرجيسو نينكو سري وحكوشك نينكو سيئي كوفان نين سر بيبي كاغري نينكو سوغي قر كودغي أي هيد ورساس ما أنا وحي هيد هذا الصمر كي أركتين وحبينو سوسوسدين ما أنا سيفت ماشان نو والبتقال با إعلام سيني ما سومال لان بدون لما كتين وركلا وريك إلا إلا هداد شعب كوه وغيدين مدح دي إيقارتي شالا قلم مدح وينو وارا مركو بلوينة كدغي مقالا انتو سنقارين بالي كلا وريك لكن حيلاد وسميو دين احكالو كسو وريك سوى مقالدي چوغانا لارك برف اي مري برف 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 قدقيان ان قدو اللاري هوبا قدون ان ديري توك الدياس مو ايجيدي كهوبا دين ارقاسي ورنقاتك مدحوينو ما بتقانيني مدحوينو ولي قيسا كالوريك لديجري ثوبتو اه مدحوينو وان محبوس ما موسلي ورساس ما هاني مدحوينو دلكو حكوما لكن امان كيسا ما حكوما ورينو محبوس اي ماي با ينكسوكو ناتاي بابور كهوبوس هرونس لكفورا ايرته كهوبوس قالون ايرته لكهيره محبوس ما هاي ورور ما هيستاني اقاسمي هب ماموس كمدحوينها جيف بروتوكول وها افكا قلاد لو يرادو وار ما ديكريت سو صاري ور جيف كان شغي سوا ما حي ور مو جيف تنك لك اي ور ما انا دد جيني قبا حياتينا ورك نغا سوق جيني يا كو دعي مياتري ور واخ درنا كو دعي ورك نغا سوق جيف بروتوكول كي هول ان لودرسن او ان شقدي ساين ايو فراها لا غلي اسو هول لودرمي جيفت ور ما انا غور لا اسكو هيستو ايو اسو عيدن وتا تغي لبد دينا او غور اسكو هيستاي ايو دينا لا صفتي دينا اي كلانا واحد خري مركا shaqo oo san lahayn ayuu faraha la galay arintaasna markii madaxtooyadu ku ogaatay xanta waxay leedahay laftarkiisa la soo xiray in la yiri kadibna cagaha ayaa wax ka dayay hada turki inuu si maray ayaa la sheegay ninkaas maalmaha soo socdana greek waa laga sheegi doonaa warbeentaan iska daa turki caga lagu ma gaaray war xarfaanay laba qolo is haysta mid la safo kadibna lagu soo eedeeyo kadibna doofiya baasha war waxa sanii soomaalida ceebteeda ma haa waadadeeda war guryaha la isku haysto ayaantan warkoodu waa batay gudoomiyaha goolku wuxuu yiri 82 sano nin gurigiisa xoog looga haystay ayaan maanta ku wareejinay wasarkaal booliis ahba wuxuu yiri gurigiiga ayaa laygu qabsaday kadibna aniga iyo xaaskii iyo caruurteedii xabsigana loo taxaabay war hadda booliiska hadii laga dacwooday lana xiray yaa loo dacwoonaya yaa sadad xiraya war askariga jiifay dacwoodaniyo war guryaad ka hadlaysaana warkii hore war soo dhaafnimayo wadooyinkii guriga laga dhisay dhagax hadaad ku ogeydeen wadada isku xireysa number 4 iyo tarabunk gancel weyn inta laga taagay ayaa handaraab dheer la galiyay markaas qunful weyn oo la miyaana lagu xiray warnii wadadaas waa laga horreeyay wadada fiyad ila beexani war ma ka haysa laba ganjel ayaa saaran laba ganjel war dawladdu waxay ilmaantay balantii madaxweynuhu ahayd haddaan amniga sugu waayo dadka wadooyinka ka xirmaaya dib loo xasuusiyo rundaw amniga hawl la sugu waayo wadooyinka ganjel la saaray may war 82 sano kadib waa markii ugu horeysay ee wada ganjel lagu xiro sidder midkii jeediye talada loo dhiibo dabihi furra yuu markaa dhagax ay saarta warwar ma haysiine madaxda maamul goboladeed oo kan isku tagi rabay shirkadu waa baaqdaa la yiri waare iyo dani dartooda ayuu u baaqdaa la yiri hadda waare iyo dani mowqif kooda miyey bedelal mise wax kala jira warnimayo aniga madaxweyne xaf waxaan ugu baaqaya inuu kalmaan ka soo qayb galo mar hadii shirki neeyobi ka baaqday burcawowgi la gob alsayid sheekh axmed madoobaha ka reebin waara dulmigiyoone makriga san falki aysan lafta garan inoo ka gaab gala malku absugo huwi magama eh war waa waalantiina axmed madobe yahay kala maan maxay ka soo doonayaan meeshooda wax arbaan ka sheegana war war ma haysiina dawladda soomaaliya hormar weyn ayay ku talaabsatay waxayna sheegtay soomaalidii suuudiga sharci darada ku joogay in cafis loo fidiyay laba bil gudahoodna lagu soo tarxiilayo ana hormaran sheegta heega leerayna hadii bilaa tarxiilow meel ka fi warro yaaniga hormarka dawladda soomaaliya waxa ay la yaabadan markii qarax dhaco dad badan baabaan ayay dhahan waan fashilinay waana ka hortagnay shacabkana waxaan ugu baaqayna adigoo ku dhex jireen soo sheegan
nabad iyo nololna waa kuwaas qoraan war aan helo horti nabad xamad oo hayaan nololli oo sheegayaan haafad iyo dhagax ku wareegsadeen ka koobanta dal idimid walba ka baa meel ka ruugo hayaan war war ma haysiide wasaar ku xigeenka Soomaaliya wuxuu mushaarkiisa hal bil ah ugu deeqay inta la wada saxarunta degmada Wardhigley ee shabaab qarax ku burburiyeen oo kaalay raisul wasaaraha ku xigeenku dil kasta ma wuxuu qaataa mushaar degmada dhinsi kara war adano raisul wasaaraha ku xigeenku waan Soomaaliland ka soo jeeda waana deeqsi war waxa ka sii deeqsiisan dadkii bil kasta mushaar u siiyay lacag degma dhindisi karta war war ma haysane wajar xil dhimaan ayaa lagu jirtay ayaa la yiri war aadan barad bucaale wuxuu yiri Soomaaliya iyo Kenya haysiyeen war naga tag markaan keenya dagaalnaa dadniman ugu horeeyay war ma kukuyada baad ka cabaadsay war war ma haysane gabadh Itoobiyaana 30 daqiiqo ayada umula ayaa ka qayb gashay imtixaankii dugsiyada sare isbitaalka loogu tago imtixaankii looga qaaday war dawladda Soomaaliyaba wiil afar bari qalan ayay diiday inay isbitaalka uga qaadeen imtixaanka baraleey lagu soo qaaday oo hadda Itoobiya ay dawlad fiican yahay warkaada wasiir laanka naga dawlad fiican warna ilaahay malmalo qaadi ka saaranayo ee leen gaaw dhaw malmalkan ko hin maami maaha war hata elateri ayaa naga roon war ilaahay aan barino war naga tagliibiyo waa naga liidataa ilaahow suudaan boqorada carbeed ka qabo war ilaahay Soomaaliland haydi ka dhiganiyo ilaahow boqorada carbeed anaga ma noqon ilaahow boqorada carbeed maraayga ninka aan tii ku bi saxda raway xiraa waxa naga Soomaaliya wax ka fiican male